shirkadda isgaadhsiinta Somtel ayaa adeega casriga ee dhinaca internetka ee loo yaqaan 4G ku soo bandhigtay xalay toole hotelka City Palace ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer isla markaana qiimo dhimis ballaaran kaga iibinaysay macaamiisheeda adeegani cusub waxaana ugu horreynba ka warbixiyay adeegani cusub ee 4G iyo qiimo dhimista ay u sameeyeen macaamiishooda madaxa ganacsiga ee shirkadda Somtel Maxamed Roble waxaana hadaladiisii kamid ahaa sida tan shirkadda caalamiga ee Somtel waxay caawan aad iyo aad ugu faraxsanahay annagoo maanta ku soo bandhignay runtii daahfurkii aaladda loo yaqaan 4G oo ah runtii aalad marka xagga internetka laga hadlayo xawaarihiisu aad u dheereeyo inaanu caawana aanu ku soo bandhignay carwada loo yaqaan habka loo yaqaan carwada gurgurta oo aanu ku soo bandhignay hotelka Plaza halkaasi oo runtii ugu talagalay macaamiisha maadaama gaar ahaan magaalada Burco uu ku cusub yahay adeegani inaanu ku siino discount ilaa 50% kaasi oo nu doonayna runtii inay ka faa'iideystaan maadaama ay tahay adeeg cusub aan u keenay adeegani inay ka faa'iideystaan macaamiishayada Burco adeegani runtii wuxuu soo gaaray imika ku cusub yahay magaalada waxa ugu horeysay baan filayaa Hargeysa ugu horeysay Burco waxay nasiib u heshay runtii magaalo madax ku xigeenkii ahna hooyadii Somaliland xundurtii Somtel halkay taalay Somtel ay ka asaasantay waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan macaamiisha ku nool ugu bishaareynana runtii adeega 4G aanu halkan ugu keenay isweydiintu waxay tahay adeega 4G waa maxay muxuu taraa muxuu kaga duwan yahay internetadii hore aynu haysanay runtii adeega 4G waxa weeyaan generationkii afraad waxaynu soo isticmaali jirnay nooca loo yaqaan GPRS waxaynu soo isticmaalay nooca loo yaqaan 2G waxaynu soo isticmaalay nooca loo yaqaan 3G maanta waxa weeyaan waa kii ka wada sareeyay waa 4G weey adduunka oo dhan runtii waxa weeyaan waa way ku yaryahay meelaha lagu isticmaalaa geesta kale waxaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan adeegani cusub ee 4G ay ku soo kordhisay gobolka Togdheer shirkadda Somtel macaamiishii ka iibsanaysay adeegani waxaana si weyn u soo dhaweeyeen adeegani cusub waxaana hadaladoodii kamid ahaa sida tan agna hotelka Plaza ay ka socota carwada 4G ee shirkadda Somtel ay ku soo bandhigayso adeegeeda cusub ee qaybta internetka waxaan hadda hortaagan mid kamid ah dadka macaamiisha ay ka gadanaya adeega 4G ee shirkadda Somtel kusoo dhaw marka hore shabakada aad baan ugu dhawahay warbaahinta warbaahinta kulay xagga gobolka ugu firfircoon marka dhacdooyinka dhabta iyo xaqiiqada marka aad baan wala lagu dhawahay maasanta ka waran wala dareenkaaga ku aadan adeega 4G ee shirkadda Somtel ay carwada ku soo bandhigtay hotelka Plaza wallahi wala horta waa horumar inaga maqnaa xaqiiqatan waa wax aad u wanaagsan tadawurkuna marba meel buu marayaa shalay 2G beenan 3G imakana 4G marna high speed marka aad waxaan u rajaynaynaa inay bulshada gobolka Togdheer iyo reer Burco ay ka faa'iideysanayso anaguna waabanu inkastoo la isgaaday oo dadka la wada sheegin kulli anagoo ka faa'iideysano ma sha Allah aad baan soo dhaweynaa wal magacayga waxa la yiraahdaa Xasan Muumin Cabdille waxaan halkan u imaaday inaan ka iibsado agabkan 4G ga kaasoo fududeynayo waxyaabo badan sida casharada jaamacadaha WhatsApp iyo Viber-ka adduunyada kula hadli karaysid iyo waxyaabaha social media oo kale wallahi tarankaygu aad iyo aad u kaxsan yahay aad waan ugu faraxsanahay adeegana ay soo kordhisay shirkaddan Somtel aad waan ugu faraxsanahay waana loo baahnaa run ahaantii waxaan daashaday aad noo daashaday internet daciif ah oo had iyo goor go'aya marka waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay kulli gobolkuna aad ugu baahnaa Salebaan waxaad kamid tahay dadkii macaamiisha shirkadda Somtel ka iibsanaya adeegani 4G cusub ay caawa ku soo bandhigaysa carwadeeda hotelka City Palace ee magaalada Burco dareenkaaga ku aadan walaal anigu dareenkaygu wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan kamid ahay dhalinyarada imika ka soo dani weynahay qoladii jaamacadaha ku dambeystay baan kamid ahaa anigu bir dhaweeto waxba ku guwaabiyay dhalinyarada reer Burco inta u mudaharaad lahaayeen siyaasi oo caynkan iyo hebel iyo urur iyo xisbi iyo wax u mudaharaad lahaayeen in dhalinyaradu mudaharaado waan internet la'aan barka mudaharaadayna marka wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay adeegaas aad iyo aad baan lagu baahnaa waxa dhalinyarada u baahnayd waxa daayarta u baahnayd waxa jaamacadaha iyo waxbarashada iyo aqoonta loo baahnaa si badan loo adeegsan karayo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Maxamed Saciid Gaxnuug waxaad kamid tahay wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer ee iibsaday adeegan kana mid ahaa macaamiisha adeega 4G ka iibsaday carwadan shirkadda Somtel magaalada Burco ku soo bandhigtay dareenka 4G ka waran khadar Cabdirasaaq horta adeegani waa adeegan aad u soo dhaweynay ka bulsho ahaan sidoo kale inaka waxa inoo dheer maadaama warbaahintan dhibaato kale inoo dheer internetkii 3G ga inta badan dhibaatooyin culays fara badan waqtiyada wararka isnaadiro kale dhibaato badan aan kala kulmi jirnay laakiin imika adeegani waa adeeg aad u fudud isla markaana aan rajaynayo in adeegga hore uu ka wacnaan doono waa markii ugu horeysay ee shirkadda Somtel ay adeegan cusub ee 4G ay ku soo bandhigto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa Khadar Cabdirasaaq Salebaan shabakada caalamiga ee Hadwanaag News magaalada